قارهان مانتا دقمدا قرآدك إيهان وشوغنو أو إيهو شحشح ليري إن مانتا عدو بدن أوتيفي أسوال لادا أي أسوهم قاتل إن آن سوال لادا قوصن إيهو دوميستا قليا كون عاي سوال بريقا تلقا سعودية إيهو إيهوكي إيهو كبضنا إيهو بوا مانتا كان عاي غزا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تدويناها قول كا سلاك هذا بلو وعمو أركي وقد على سائر الشغلة يدى ما قول يا مصوم الري قارهان ما أنت دقمدا قار أدق إيه الشغلة أو إيه شحشح ناري آدي آد بارد كوبا هذا قيلنا صلاتي يسو دوينتي جمان كراهي ay nimada qaar koodna shaarkiida hordaay la baxeen ay calanka Soomaaliyeed ku sawireen iyo ciroola iyo caruur sheekh iyo shariif oo la kasta iyo haatiyadan qorday reebar nin karmeel anagu maqaawilta anagu maqaawir iyo xawaad ahay dhamaan halka maanta roob ka u taagreen aad iyo aad baan ka mahadnaqayna qarannimadiina si ay boojinayseen qaran ahaan baan ugu soo dhaweeyseen waxay boojinaysaa oo maanta oo ahaa wixii halkaa ka dhacay qangaraalay mid cadawga Soomaalida ka noqo qofka Soomaalida ee muwaadinkiina aad iyo aad ugu farxo waan idin mahadnaqayna. Mahadnaqa kadib waxaa si fiican u sheegay socdaalka iyaga rag iga horreeyey laba qodob buu ahaa meedu waxa weeye qaranka difaaciisa dadku inuu u midoobo oo sidaa maanta uu sheegay ninkii gashu ka warramay wadaadkii shaakhii ku-xigeenka ahaa hadduu berigaas saa waqisooday maanta ay taagan tahay markii la helay dowladdii ugu horreysay ictiraaf Soomaaliya waan ictiraafaynaa in maanta cadow badan uu jiifay oo Soomaalida ay u suhum qaateen in aan Soomaalida aqoonsan difaacaas waxaan rumaysanahay in dadkan maanta Soomaaliland qaar bahub iyo dagaal iyo gacan iyo wax walba loo soo maray waxaan u sheegayaa Soomaaliland afartankii sano ee dambeeyay halganka ay ku jirtay markii ugu adkaa ee burciyaha Hargeysa lagu dagaalamayay waxa yimid intii dagaalku socday hubkii Maraykanka oo markaa uu ka soo degay Bilbao waxa socday hubkii Masar waxa socday diyaarada ay soo dirteen markaa oo bilow ahaa oo hore u duulin oo ay lahaayeen qolada carabta ee Imaaraadka ay ka baxeen oo Ingiriis nuucdii oo hantara oo halkii magaalada ku dambeeyay waxa maalintaa duulay diyaarada uu jaalis ka iibiyay markaa dowladdii xal joogtay ciidamadii joogay ee magaalada ka soo galay Soomaalo dhan jabhado meel kastoo soo laga hadlo raggii ka dagaalamay burciga Hargeysa way ahaayeen hadoo waxaan ii sheegayaa berigaa Soomaaliland waxay weyday social media hal imika ah iyo sida idaacadda Aljazeera oo kale u faahfaahinayso wixii ka dhacay subax kasta Gaza laakiin waxaa hubaala dhimashada iyo barakaca iyo dumista guryaha ku dhacay Soomaaliland berigaa dalalka Sacuudiga iyo Iraakii inay ka badnaayeen kuwa maanta ka dhacay Gaza laakiin cid berigaa saas oo kale u sameeyay ee ka sheekh waa tan oo waa tii dadka shicibka inta la soo uriyo dooxa oo tahay dusha ka garacay xabo labada cabir iska sii tahay ilaa hadda xabaalahaydii hadii la lama tirinin waa calaamadayhi boqolaal baa ku jira waxaana halka baadho xidatay oo baali doonta guddiga la soo diray laba kun iyo koodi ee ahaa jibciida qorowga ka dhaxaysa ee gabadhu wadatay waxay ka mid tahay xabaar wadadka ugu weyn wixii dad ku qaaday mooyee ka shaqeeyda ku yaal iyo goobo kasta qaar nool oo inta lagu riday goob la gubay ayaa loo soo joogo caalam soo rigeeyay jimcad qorba xaysa haysa safarkeedii oo dacwadoodii Washington lagu qaaday oo hore aduun kale waxay qof nool oo dug waayeera oo dad waayo wax u rabsanaya inta la soo rigeeyay in la gubay waa ogeyeno kuwa diyaaradaha ay magaracay Israa'iil deewaa waa ka yar duusan yihiin
halka maalintii oo dhan waxa u taayreed afar diyaarado isbendeela hargeysiga ka ah diyaaradda noocay ay ahaayeen badan kooda laba saacadood bixir ku jiraan laba saacadood markay taasi garaacdo meel walba ay wax raqaaqaya ayaa ta kalena soo kacda si maalinta oo dhan madax kuraan ugu qaaday war waxaas aanu soo maray oo ilaahay uga guuriyay oo aanu adkaysanay marka hadduu xoog leeyahay iyo hadduu dowlad weyn u ciidan badan yahay iyo mid hadduu lacag badan yahay war Soomaaliland qadiyadeeda iyo xorriyadeeda midna mid dhaqaajin maaha u adka wadkiisa boqolaal sano hadda ay tagayo wariga iyo Soomaaliland waan ku talinayaa bini-aadamka waan maqan ilaahay mooyaane ingiriisku markuu imanayaa afrika uu guwaysanaya dawlad uu qabsado Soomaaliland mooyaane inta kale dhulka ugu yimid wax kaga wada seexday uu qabsaday laakiin odayaashii laba boqol oo sano ka hor reer miyiga ahaa talada hayaa awyaasheen ahaa intay badda la tageen baa horta anagana xukuumaysid ee dusha dagaal la saara soo fargelin aan soo xagelin waana taynu maanta ku dhisannahay adagaan ku leedahay ilaa maskiin markaanu kuraan naga sigana waa daga tagaysa dalka iyagana dowladahan meesha boobaya talyaan laheed jarmal laheed faransiis leh ayuun baad naga ilaalinaysaa oo doon dhaxaynaysa marka waxaynu u sheegaynaa casuumadda Soomaaliland iyo adkaysiga Soomaaliland iyo rabitaanka qarannimadeedu maaha wax la jawaab ugu dhaqaasi karayo taasi waa taa uga difaaca dalka maantana aad iyo aad baan boqolka boqol ka soo hay da'da joogtaa inay diyaar u tahay difaaca dalka taa waxaan uga gudbayaa maanta waxa aanu isku raacnay oo dhexdeena waxbay hadali kar yimid waa waqtigii muddadii la doortay madaxweynahana waa dhan tahay difaaci dalkuna uu joogaa dee markaa ragda wax kama dhammaadeen waxaa lagu murmay warba difaaci inu horaysiinaa mise doorashada markii dhexdeena cabaar intaa laga doonay wax rabtay labadu aan wada qabanno si aynu difaaca dalka ugu midowno oo inaanu kala qaybsanno markaa sharciyadii iyo difaaci la kulmay culays kastaalata waa wada qaadanaynaa danteena ku jirta ee daafka khilaafeed laakiin waxa shardi ah doorashadaas xagee u socotaa maxay taraysaa maxaa laga faa'iideeyaa maxaa laga ilaalinayaa inuu soo dhex galo horta doorashadu waxay ilaalinaysaa inaanu sharciyadii dhexeeyey ee waqtigii doorashada la galaya aynu hirgelinno oo inaan sharciga hor joogsan ta labaad shardiga ku xidhan waxa weeye inaanay doorashadaasi caadiga u adeegin ama aanay ka farxinin ay dadka Soomaaliland iyo qarannimadooda u adeegto kana farxiso doorasho caadigu ka farxinaysa nin siyaasi oo doonaya inuu dalkan xukumo oo uu horumariya hadduu wax caadigu ku farxo ama rajo tusa ah in qarannimada laga leecleecayo kaasi dee doorasho kuma jiro difaaca qaranka ninka saameeya ee wuxuu qalada ku tilmaamo ama ka dhex saaraa kaasi doorashada uu jeedaa waa mid cadow ka farxinaysa Soomaaliland ka cadhaysiinaysa marka taas aynu ka ilaalinaa xisbigal iyo qof waliba inuu ka ilaaliyo waayo waxaynu u galnaa inuu difaaca dalka u midoobo taalintaasaa kaga tegayaa aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa anigu geedkana dee taariikhdu ii leeyahayo suldaankii ugu horreeyey maxamed axmed carab oo mumtacallimiintii soomaalida ugu horreeyey ahaa ayaa annaga oo wafdi ka yimid hargeysa oo dhulka baranayay berigaasoo ceel gaabiya soo maray ayaa garada maantaala waxaan la kulnay iyadoo calam saar iyo suldaankii koowaad halka dee geedkana taariikhdaasaa ku ah imikana saakan xisaabree tooma markii sagaalaad baan soo markii tobnaad la soo istaagay intaana way igu soo dhaweynaysay waliba kafta wanaagsan oo waan ku wada lahay oo marka halkan imaado waan waxa free wire dareema rag badan baan iska naqaanay aad iyo aad baa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.